dow madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay xulafaysiga uu Mareykanku la leeyahay xoogaha Kurdiyiinta ayaa ah mid aan muhiimad badan lahayn, wuxuuna carabka ku dhuftay xilligii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka inay Kurdiyiintu Mareykanka ka garab dagaalamin. Xidhiirka taariikhiga ah ee labada dhinac ka dhexeeya, inkasta uu noociisu yahay, haddana Kurdiyiinta Suuriya ku nooli waxay noqdeen xulafo ay saaxiibo ugu dhow yihiin Mareykanka. Dalka Mareykanka dagaaladii sukeeye ee ka dhacay Suuriya waxa uu kaga qayb galay si taxadar leh, waxauna Mareykanka si weyn ugu soo horjeestay xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Bashar al-Assad. Balse danta ugu weyn ee uu ka lahaa inuu dagaalka Suuriya ka qayb galana waxa ay ahayd inuu ka hortago isballaarinta uu ururka isku magacaabay dowladda Khaliifada Islaamka ee IS uu ku hayay dhulka aan dowladda Suuriya gacanteeda ku jirin. Dhammaan dhinacyadii dagaaladaasi qaybta ka ahaa way ka mid ahaayeen Turkiga, wadamada Khaliijka iyo kuwa kale waxay gacan siinayeen kooxo kala duwan oo dalkaasi dagaalka ka waday, iyagoo rajaynayay inay u adeegsadaan xilka tuurida xukuumadda Bashar al-Assad. Xoogagaasi dhammaantoodna waxay xoogga saareen la dagaalanka kooxaha ay uga magac dareen argagixisada, halka ay dalalka Suuriya dib u dhisi lahaayeen Mareykanka. Waxay ogaaday inay jiraan dagaalyahano si weyn isaga caabiya dagaalamayaasha IS oo lafdhuun gashay ku noqotay. Cabdirashiid Maxamuud, Maxamed Cabdirashiid, Hudud, Telefishanka Star.